Assalaamu calaykum. Ku soo dhawaada casharada Ikhlaas Academic and Technology. Maanta casharkeena waxaan ku soo qaadan doonaa sida background-ka sawir sida muuqaalka background-kiisa la beddelo, nadiif looga dhigo, iyo weliba sida loo save gareeyo project-kii ama muuqaalka aad ku diyaarisay Filmora. Okay, maanta aan bilowno casharkeena, waqti badan looma baahnin. Waxaan soo qaadanay halkan waxaa noo yaalla picture oo halkan noogu samaysan. Picturekan ayaa noo samaysan. Picturekan laba picture oo isku dhagan weeyaan. Okay, marka meeshaan iska qabanayaan waxaan rabnaa horta marka koowaad inaan quruxsano. Marka koowaad inaan quruxsano ayaan rabnaa. Okay, labada sawir big inay boodaan lama rabo. Big saas u booditaankaas aan la diidayaa. Waxaan samaynaynaa, waan dooranaynaa kan hore. Kadibna waxaan raadsanaynaa transition si aan u dhex keenno transition-kan aan labadu iskugu xirno. Mid ka mid ah transition oo dhan waa kuwan qayb alla qaybta rabtid baa ka soo qaadanaysaa. Waxaa reflection u samaysan qaarkood basi yihiin, adigu midkood ba ayaad iskaga soo dhagaysaa. Waxaan ka soo qaadanayaa mid ka mid ah reflection-adaas ayaan soo qaatay. Ka soo qaad kan oo kale saan soo qaatay. Kana kala soo qaatay waa dhex keenay labadooda dhexdooda ayaan keenay. Waxaan samaynayaa marka xoogaa wuxuu noqday, xoogaa waa naga fool xumaaday, aan bedelno bal mid kale aan keensanno. Okay, markaasaan ogaanaynaa. Okay, xoogaa yar buu socod buu leeyahay. Okay, intaas baa noogu daa. Aan soo qaadana muuqaalka caadiga, muuqaalka wuxuu ku jiraa qaybtan la yiraahdo media iyo ku jiraa. Waxaan soo qaadana running man, ninka ordahayay ayaan soo qaadanay. Qalad baa dhacay, castle-ka dhexda ku jira ayuu dhexda ka qabsaday. Castle-ka waxaan dhigaynaa meesha gadaal ayaan dhigaynaa. Kadibna balaas baan soo leenahay, xaggaan noo soo galay. Kadibna kor noogu jiid oo kor ka dhig, kor ayaan ka dhignay. Okay, hadda maxaan arkaynaa qof ordahaya oo dhulkii shadis ordahaya. Okay, soo yareo marka sawirkan, asaga dooro markaa saa u dooratid. Kadibna geesta qabo, kasoo yar saa usoo yaree, lugaha dhulka u dhig. Hadda wuxuu noqonaya wax xoogaa lugaha dhulka u dhig. Okay, saas markay tiri aan kalarka bedelno, background-ka ka shayaan bedelaynaa. Cagaarkana ka fujinayna meesha, right click baan leenahay. Kadibna green screen baan niri, sidaan noogu soo baxay. Kadibna qalinkaasaan ku dhufanay, meesha cagaaran baa dhexe dhag ku siinay. Okay, qofki wuxuu noqday qof ciiraahu noqday. Marka qofka inaan sifac u muujinaan rabnaa, dadweyne inaan sifac u muujino. Maxaan samaynaynaa, tani waa meesha kalarka loogu bedelayo qalinkan. Qaybahana waxa lagu bedeli karaa qaybtan hadda saan dan siyaadana maxaa arkaysaa ciiray noqotay meesha ka shaysa. Marka kani waxba lagama bedelo asaga, tani waxba lagama bedelo siisa ha ahaado. Kuwan kale ayaan isticmaalaynaa. Qofka xoogaa harana ayaan sifac u muujino. Okay, hadda xoogaa shaysa caddaan shaa ciiro kasoo dhignay. Marka muxuu noqonayaa tanina waa dhammaynaynaa, xaggaan u dhigaynaa. Okay, aan ogaana marka wuxuu noqday qof kaliira noqday, asoo meel nadiifa ordaya, asaga caadi loogu jeedo sababtoo ah shaysa wax yar ciiraa ku jiraan asaga ku aadkiisa. Okay, intaas waa background-kiisa aan u samaynay. Markaan qurxinay, waxaan doonaynaa inaan seef gareyno. Haddaba sidaa u seef gareynaa? Waxaan soo aragnay sidii maxaa la yiraahdaa muuqaalada kaleeto aan usoo qaadano maalmihii horeba. Waxaan arkaynay in aan mataqaanaa kuwa qaab seef gareynayna, marka kanaan runa seef gareyno. Okay, waxaan doonaynaa inaan seef gareyno. Waxaan leenahay qaybta export-an ku dhufanaynaa. Kadibna waxaan leenahay video file baan leenahay. Markaan saa dhahno, kadib labadan nooc hadda uu nasiinahayo nasiin maayo. Haddii marka horeto aad caadi isku diiwaan gelisid, kadibna waxaad dooranaysaa video, magacaaga ku qoranaysaa, meesha dhigan lahayd door baa dooranaysaa. Kadibna okay waa ku leedahay. Okay, haddeertaana wixii xalina dib baan ka xalin doonaa hadduu alla idma asagoo toos loo seef gareynayo ayaa idin tusi doonaa, laakiin hadda ma naga yeelay kan.
اوكي عشركينا دمبي بروجكتيغا اين صوت ديارن دونا او دمبيه ايان كسو قبن قبن دونا اسلا مركاسنا دمان كسو كوبينا موقال سيدا لو ايدي تنغريو وقت كوبان الى سيف غرين الى بلو لغا غارو ادي ادو ما سنتين هدي موقال كان وو عصب يحي اما كو حيسك دوشي اما چنال كاكو عصب تهي فضلا هاي المابي ناس ارو سبسكرايب ترادد يتنا نوغو ريبتد كومنت وحي حقه وانا لو ذا غيسد وقلاس كل ما عشرة تحنا يعد ناس رح نسمع كلهم دبوا حيصله.